aan ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inoo ogolaaday inay nagu caafimaad qabna halkan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada, taliyaha qaybta iyo xubnaha kale ee nagala jooga mas'uuliyiinta gobolka, boorka cusub iyo boorkii hore ee jaamacadda, ardayda, macallimiinta iyo maamulka guud ee jaamacaddaba. Inta waxaan leeyahay aad baa u mahadsantiin kasoo qaybgalkiina, ilaahayna waqtiga jaamacadda soo siiseen wax baraka badan idinku bedelo. Intaa marka laga yimaado kolley, waxaan tilmaami lahaa ujeeddada aynu xafladda isugu nimid. Anigoo ka wakiil ah madaxweynihii jaamacadda, isla markaana ku hadlaya maamulka jaamacadda inta halkan joogta, ujeedka xafladdeenu wuxuu daaranaan doonaa inaynu soo dhoweyno boor cusub oo guddoomiyaha gobolku uu si heer gobol u magacaabay dhowaan. Waxaanu sidoo kale xafladda ujeedkeeda ka dhigaynaa inaynu u mahad celinno boor horey noola soo shaqeeyey oo jaamacadda wax badan u soo taray. Intaa marka laga yimaado waxaynu iyaguna xusi doonaa xoogay arrimo sarbeeban oo kulley ay tahay inay cid walbi faahanto oo jaamacadda iyo duruufaheeda. Haddaan ugu horeeyo kulley anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha jaamacadda, ka maamulka iyo ka ardaydaba, waxaan si xushmad iyo maamuus leh oo meeqaam sare le u soo dhoweynayaa boorka cusub ee uu noo magacaabay guddoomiyaha gobolku, boorkaas oo jaamacaddu in muddo ah ay u dhitinaysay. Boorkan kolley maxamed ahaan waxaan u arkaa inuu noqon doono cadceed cusub oo u soo baxday oo weliba waqtigeeda soo baxday gobolka Sanaag, gaar ahaan jaamacadda Sanaag. Jaamacaduhu way ka siman yihiin ardayda, sidoo kale way ka siman yihiin macallimiinta, waxay kaloo ka siman yihiin maamulka. Laakiinse waxaa isdhaafiyaa waxa weeye waa xubnaha guddida guud ama board memberska ay jaamacaddu leedahay. Waa kuwa albaab walba u garaaca, xataa sometimes haddii ay duco noqoto waa qolada u ducaysa weeye. Boorkan cusub waxaan tusayaa una tilmaamayaa iyagoo iga garashay garaad badan inay jiraan arrimo badan oo hortaagan inay shaqeeyaan. Arrimahaana si ay uga tallaabsan lahaayeen waa kartidooda. Waxaa kaloo jirta inaanu u mahadnaqno annagoo ah maamulkii jaamacadda boord hore noola soo shaqeeyey, jaamacaddana quruxdan aynu arkayno soo gaarsiiyey. Boordkaas maanu ilaabin qadarintooda iyo tixgelintooda, kolley waqti adagna way ku soo beegmeen, sababtaas ayaa xusidoodu u yaraatay. Waxay odhan jireen madaxweyne Maraykani ku maahmaahi jiray, when the time becomes rough, the tough man is go. Markuu waqtigu adkaado, ninkii ragga unbaa socda. Kolley iyagu waxay soo mareen waqti aad u adag, waqtigiina intay socodkoodu ahaa way socdeen. Marka iyaga waxaan leeyahay idinmaanu ilaawin, kolley xusuus qor bay jaamacaddu leedahay, xusuus qorkeeda waa ku jirtaan. Boorka cusubna waxaan leeyahay meel fiican bayn maanta joognaa. Waxaan u baahannahay inaan noqonno dayax ama qorax hadba kaynu karayno oo u soo baxa gobolkan iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka intaa laga yimaado, iyadoo madaxdii iyo martidii kaleba ay iga dambayso hadalkana aan in badan iyaga u dhaafayo, waxaan odhan lahaa kolley waqtiga jaamacaddu ay ku jirtaa waa waqtiyo aad u kala duwan. Marxaladaha markaanu qiimeyno, iminka marxaladii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Macnaheedu ma aha wanaagga annaga keennay, ee wanaaggaasi wuxuu ku yimi saddex geesood. Wuxuu ku yimi ubaxan idin soo horfadhiya ee ardayda ah oo u sabray oo ka joogay inay tagaan gobollo kale sidii annaguba aanu waqtigii aan dugsiyada sare ka baxnay aanu samaynay. Wuxuu kaloo ku yimid horumarkan jaamacaddu macallimiin u dhabar adeegay duruuf walba oo jirtay, ha ahaato mid dhaqaale, ha ahaato mid fogaanshiyo, iyo ha ahaato arrimo kale oo jirayba. Macallimiintaana waxaan leenahay iyagana aad bay u mahadsantiin. Waxaa jiray iyaguna maamul kale dambeeyey oo jaamacaddu ay yeelatay,
maamulkaasina mid walba intiisi karaankiisa jaamacadda meel buu soo gaarsiiyay una dadaalay maanta ku noqon mayno nabarro horeen bugsiinay ee waxaan isku dayeynaa kuwa cusub inaynu dhayno si aynu u noqono dad dhammaystiran boorka cusub waxaan marti uga nahay inay arrimaha insha allah nala fahmi doonaan annagoo maamulka ardayda ah macalimiinta ahna waxaanu ku taageersannahay kuna ayidsannahay kuna niyadsannahay inaan ula shaqayno sida ugu sarreysa iyo sida ugu awoodda badan intaa marka laga yimaado boorkana fariin baan kaga tegayaa maamulka gobolkana fariin baan kaga tegayaa boorka waxaan leeyahay maalintan oo kale 20 July 1961 waddamada carabta waxa ku biiray waddan la oran jiray Kuwait maalintaasuu ka mid noqday Arab Liiga Kuwait waxay ku soo kordhisay Arab Liiga dhaqaale horumar iyo hor socod intaa waxa u dheeraa midnimo maanta ay tahay 20 July jaamacadda Sanaag waxay marti uga tahay boorka inay ula yimaadaan dhaqaale midnimo horumar iyo intii Kuwait ay ku kordhisay in ka badan wadamada carabta maamulka gobolka iyo ka degmadan waxaan uga tagayaa fariin ah nimba wuxuu aad u jeclaa hooyadii deedna laba walaalaha bay ahaayeen nimba markaa hooyadii aad u jeclaa deedna maalin maalmaha kamid ah ayuu ninkii kale xanaano iyo xoogi waxbu ka waayay markaasuu ninkii daniisu aad xoogga u saaraayo adigu xaggan danna kuma seegana waxuu u qabqabtaa laakiinse xooggu wuxuu ku maqan yahay daniisa kale maalin dambe iska hor yimaadeen ninkii baariga ahaa iyo ninkii xoogaa xaggan de waalidka wax yar tar jiray laakiinse danaha kale ku foogna magaasi war hooyo way xanuunsatay xanuunkeedii ka waran ninkii baariga buu ku yimid magaasi yiri sidaad ku ogeyd dadcunnimay ku darsatay waxaan leeyahay jaamacadda Sanaag cid baa baari u ah ciddaasi way noo qoranta ama maamul degmo ha noqoto ama maamul gobol ha noqoto markaan maamulka degmo iyo maamulka gobol leeyahay shaqsi ma sheegayo waxaan tilmaamayaa si guud marka waxaan leeyahay inta baariga noo noqotay idigu noo fariin qaada oo inta kale ee xoogay marmarna soo eegta waxaad tiraahdaan wardi halkaasaa dadka laga soo saaraaye bal halkaa aadan loo ogaado ingiriiska waqtigii uu dagaalka ku jiray Mustafa Saal Xaaj Xasan baa sheekada ka maqlay ayaa waxa la miisaaniyada waxbarashada hal la dhimo dagaalkii labaad adduunka soo yeeyo miisaaniyada waxbarashada saa loo dhimaya taas macquul ma aha dadka diyaaradaha militarygu diyaarada ma sameeyee dadka diyaaradahan lagu dagaalamayo sameeya waa dadkan waxbarashada ku jira marka miisaaniyada waxbarashada iyo la kordhiyo ma ahaane lama dhimayo marka waxaan leenahay wax badan baa dawladda naga maqan jaamacado malaayiin arday haysta ka fiican bay helaan jaamacadda Sanaag oo ardaydeedu iyo macallimiinteedu isla eeg tahayna dee waxayna soo gaara waanu ku mahadcelinaynaa laakiin ma lihiin waynagu yartahay inoo kordhiyaan leena intaa wixii ka dambeeya kelmadaha waxaan u dhaafi doonaa kulley xubno kale oo jaamacadda iyagana hadli doona waxaan idin leeyahay fariimuhu way badan yihiin laakiinse kulley wixii xog wareysi ah haddii maamul gobol noqoto iyo haddii maamul degmo noqoto iyo haddii board noqotoba si hoos aan insha allah isu wareysan doonaa saxaafadda waxbay isu marin mayno marka insha allah intaasan kusoo koobay aad baa u mahadsanid salaam alaykum